Eine Sache verstehe ich einfach nicht. Und diese Sache ist die unzählige Ärzte, die. gabadhan waxaa yidhaahdaa xabiiba waa gabar soomaaliyeed waxay ku nooshahay dalka jarmalka waxaa laga yaabaa saacadihii isla markaan aynu ka soo gudubnay in muuqaalkeeda aad ku aragteen iyadoo ilmeynayso baraha bulshada qabiilsa kala duwan gabadhan booliis ayaa micnaha waxay oola dhaqmeen runtii si aan qurux badnayn waa la cusmiyey si kale haddii aan dhigo gabadhan waxay tidhi booliis ayaa laygu wacay email ayaa meeciyo kale lagu diray kadib waxaa loo sheegay booliiska in anigu aan isdilro aniga ilmeyga taariikhdaas dheer bay gabadha kasoo sheekaysay laakiin intaana barnaamijkeedii ifalanqaynta arrintu ku dhacday kun gulogelin waxaan rabaa in yaroo fafaalo gabadha ku saabsan inaan idiin soo gudbiyo hadday tahay marku waada janaalka aad soo booqataan ka cabsanaya inaad janaalka kusoo birto ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana igu xiran haddii aad u jigtina aad aa u mahadsan tahay gabadhan waa hooyo xabiib ayaa la yidhaahdaa waxay dhashay 11 cunug oo iyadoo micnaha ay karsato gabadhan waxay micnaha aalad tiktok kusoo gudbisaa nolosha ayada iyo sidoo kale ilmaheeda mar kasta waxay kusoo qortaa inay tahay hooyo isla markaana dalka jarmal ku nool dhashayna 11 cunug oo ilma ah waxaa dhacday markii dadka caddaanka ahaa in weliba micnaha waddanka jooga jarmalka in arrintani aad u xumaadaan inay dhahaan lacagta isla markaana canshuurta ee isla markaa annaga nagala qaado gabadhan ayaa la siiyaa sidaas in horta koo gabadha lagu colaadiyey tan xigto sirdoonka dalkaas ayaa daba dhigtay ugu dambeyn waxay micnaha gabadhan micnaha soo gudbisay muuqaalo ah siday micnaha u shaqayso waxyaalaha ay ka shaqayso sidoo kale ilmaheeda micnaha xitaa waxyaalaha ay siiso qaabkay dharka u dhaqdo waxa kulli iyo mashiinaha u yaal dhammaan bay soo badhigtay si micnaha sirdoonka u arko intii oo micnaha lagama dhegaysanin gabadhan ugu dambeynta waxay tidhi anigu dukaan baan leeyahay oo guri u dhex yaallaa dukaankaasna micnaha waxaan sameeya service ah online business ayaan leeyahay oo dadkan micnaha online aan ku ganacsadaa maadaama aaladan uga faa'iidaysto in micnaha dadka soomaaliyeed aan micnaha waxay rabaan gurigooda ugu geeyo wixii baa laga dhegaysan waayo habeennimadii xalay aynu ka soo gudubnay gurigeedii baa micnaha waxaa ku weeraray askar xitaa waxaa dhacday in albaabka gurigeeda lasoo jebiyey iyadoo micnaha ooneyso oo micnaha afka micnaha jarmalka ku hadlayso waad arkaysay inkastoo luuqadda af jarmalka ay taqaano laakiin haddana micnaha uma hadli karto sida qof u dhasho kaleeto waa hooyo ardayd weyaano jaamacad bay barataa waana micnaha shakhsiga kelixee soomaaliyeed ee luuqadda micnaha dalka asaga ah wax ku soo gudbiyo af soomaali way ku hadashaa laakiin tiktok haddii aad booqato waxaad arkaysaa iyadoo inta badan luuqadda af jarmalka ku hadlayso waxaan rabaa marka soomaali maxamed meelkaas ay joogaan gabadhan soomaaliyeed in micnaha muuqaalkeeda ay ka hadlaan si micnaha uu dunida u baha koos gabadhan waxaa lagu sameeyey cadaalad darro maanta waxaan rabnaa waqtigii islamarkaana aan gabadha walaashayna garab istaagi lahayn gabadhan askarta u imaatay runtii suxun bay oola dhaqmeen gacmahay micnaha ka xireen oo weliba suxun oola dhaqmeen weliba xari bahalka lagu xiray silsilka lagu xiray gabadha aad bay micnaha jirkeeda dhaac u gaarsiiyey way sheegaysay waxay micnaha sidoo kale lagu sameeyey bahdil ah 11 cunuga ee dhashay horteeda ayaa lagu bahdilay saas haddana ay tahay wax qalad ah ma aysan gelin dalka ay joogta qaladka ma aysan gelin waxay ahayd hooyo shaqaysanayso aabbaha ilmaha dhalayna sida iyadu noo sheegtay waa aabba ismarkaa takhtar ah micnaha lacag ku filan wuu qaataa sidoo kale ayada way shaqaysaa hase ahaatee weliba waxay leeyihiin oo ayada gabadha ay leedahay business online bay leedahay minaha waxay gadaa alabaha ismarkaan dadka u baahan yihiin services mise qof kasta gurigiisa u geysaa maxay marka askarta u dulmayaan afarta qof ee islamarkaana askarta ah ee weerarka xun u geystay gabadhan gurigeeda ku weeraray waxaa la yidhi waa afar qof oo islamarkaana dadka meesha digir ay soo dirsadeen arrinta haatan way socotaa dalka jarmalkana aad baa arrinta mise dhacdada islamarkaana gabadhan lagu sameeyey aad ku fulxun dadkii u hadlaya annagu marka soomaali ahaan maxaa la doonayaa nafteena inaan bulbulino oo islamarkaana aan ka hadalno discriminationka runtii wax qurux badan maaha in shaqsi la midabti kooro oo micnaha lagu midabti kooro sidee u dhici kartaa qof soomaaliyeed oo qaxooti ah oo dalka aan u dhalanin in 11 cunug u dhalo haddana micnaha annagii halkii imise 2 cunug dhalnay si aan u nooleyn oo ka raaxa badan u nool yahay
حتى قال كده عليهم دتك عنا discrimination كوس سمينا بس من دخل كوس سمينا جودن عليهم سيداي كده اللي كتر جودن كويتو لوك سيداي عم تقول كوسين كلام جودن ما كيس سيداي ده هذي مقابل بسوت دكتي قاب كيس لما كان عم تقول كوسين هذا واحد ده هذي درك انت الله يجعل ما هيران كلام سيداي عنا كده كتر مشيمي واحد كنت درك يقول ده كيس يدم عنا يسوق دكتي هذا الوقت مشيمي يسوق ما دكتي واحد ليهم سيداي كده اللي كتر gabadhan qaxootiga ah ee dad kooyada ah balka inaan u dhalinin in ina mashiimaha noocaas ah qaali u yaali karaan miyeysan ogeyn qofka markuu muslim yahay in Allah subhanahu wa ta'ala iimaan siiyay miyeysan ogeyn wax kasto qofka markuu sameeyo in Allah subhanahu wa ta'ala mar mar wax u sii qora wax kasto ha helayso haddii taajir noqonayso haddii afarkin wax dhan inay ku qoriyeen qadartu ina aaminsanaato runtii way qurux badan tahay laakiin كوضع الصوماليات ولا دمي ولي وحلو دمي سمعنا الحمد لله وحربنا دتك معنا هلك الجوان جاليد معنا الصوماليات السمركة ودن كاكوس وكان بلك جرملكا وإن أرنت السمركة أنا جودا حبيبة أكيد ديا وهاي رنتي أسترال وهاي قيمة بدن كوي تنعك بدا شيء ولي معنا لو مصر إيدانين المهد إن معنا أكيد تحضري واسع وحلايا إنا على النوب هل جوار الصوماليات ولا بيعملوا ده شيء إن المهل لا يقاتل محل هو قاتل آلة التيك توك الإسرائيلية مقالة سود بدرتي وإن لكن درتي لكن جوار عيلة أسكون مشغوشة فهم الكذا من إنها سد من إنها وعيلة كدر وحلات بيكون مشغوشة ساس عيتا ولي أما والسين أسنيع وعاب رنتي أدوين أسكرت رنتي خلد أدوين بسميع لكن وحدونينا إن من إنها عنبر ما الصوماليات حيتها أنا أود كرنا كو جودة نورش هذا ريسك بيكون درتا أسكرتي معنا مقالة اللي كتبت طيب أحد اللي قد جيني هاي واحد إنت على جيها وإن يدو الله ويرى قول ويدو الله ويرى أنا أود عينه إن الله سبحانه وتعالى قال هذا عسريين تا وكبت بعديه وأمد كواد طلبنا جودة عن عاونه جالدين هكا عن حبس منا أوفيس كسر حق القراءة عن حد هان محاولة عشان لود المي محاجرة discrimination محيط هاي أدونك عدالة بكتيرة معناها عدالة أنا أدونك مجرته وضم بوضم كم معناها كنز مغرسين هاي كيف يعني كنا اللي في عيني هاي وكم معناها عدالة في عينها مركب هدي كوضم العدالة شو حنا مسنا هاي إن مرضى شخص الصومالي مش الشخص الإسلامي كان مدوى هدا أصلاً كان أقول لما عزريين دونه إسلام كان لو مسود الدقي دون لكن هدي عارضة كجابسنا أو معناها عايز نعرف عارضة كجابسنا وحد عيسى وحياة ربنا دوما الفرد بدن الصوماليات أو من أحبه كنتنا بري ولا دون دونا مقال كان صاحب يال إنتن أيام كوسو جبجيني يا هداي تعمل كوادو شارل كان عصابة قطعان كعصني يا إن كوسو بيرتو كم النقطة كمان نكون نسبر كان وحرا هدي هرجتنا هدا يوم ما سنتي